marka la soo dhawaada magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa gaaray wafdi ka tirsan qaramada midoobay kuwaas oo soo dhaweyn ballaran kala kulmay madaxda ugu sarsareysa Garissa wariyahayaga Hashim Baraar ayaa warkan Garissa ka soo diray wufud ballaran oo ka socday hay'ado caalami ah oo qaabilsan arrimaha gargaarka ayaa maanta soo booqday magaalada Garissa xarunta gobolka Waqooyi Bari wafdiga ayaa socdaalkiisu waxa uu la xiriiray u kurgalida iyo maalgelinta beeraha iyo xoolaha xilli ay abaaro ba'an ka jiraan qayb badan oo ka mid ah gobolka ergada maanta soo gaartay magaalada Garissa ayaa waxaa ka mid ah mas'uuliyiin ka socday bangiga adduunka hay'adda UNICEF dhowr safiir oo ay ka mid yihiin safiirka Sweden iyo Ingiriiska isku duwaha joogtada ah ee qaramada midoobay ahna wakiilka sare ee UNDP ee Kenya Sidha Chatterjee iyo hay'ado kale oo samafal mas'uuliyiinta ayaa waxaa garoon diyaaradaha ku soo dhaweeyay ku xigeenka barazoobka ismaamul deegaanka Garissa waxa ayna wareey ku sameeyeen suuqa xoolaha iyo qaar ka mid ah beeraha magaalada Garissa kadib wareega ayaa waxaa kulan lagu qaatay hoteelka Almon halka oo uu ka hadlay gubernatorka maamul deegaanka Garissa kaas oo ka warbixiyay dhibaatooyinka iyo waxyaalaha daruuriga ah ee loo baahan yahay maamul deegaanka Garissa iyo sidoo kale waxyaalaha maamul deegaanka Garissa uu kaga duwan yahay maamulada kale to But at this point in time, we are undergoing a very serious social transformation. Climate change, environmental degradation, the disappearance of livelihoods is a major factor in the transformation we are going on now. You all know that now we 90% of our people in the past depended on nomadic pastoralism for their livelihood. But because of the pattern, the weather patterns, climate change, environmental degradation, nomadic pastoralism as a way of life and as a source of livelihood is disappearing very fast. 30 years ago, we used to have one drought season of every 10 years. 10 years ago, we used to have one drought of every 3 years. Now we have drought every year. ku xigeenka barazaabka Garissa ayaa xilligii gabagabada munaasabadda sabootiskii garoonka diyaaradaha shir jaraa'id jeediyay kaasi oo kaga hadlay munaasabaddii maanta hadda indhaindhayn guuday ahayd fadhi kale aan ku yeelanayna Nairobi usbuucan soo socdo marka fadhiyalkaas aan maaragtay waxyaalaha specific hadda u baahanno degdeg aan ka hadlayna midda ugu hor horta ah xoolahayna annaka dad xoolo dhaqataanahay xoolaha inay nool xanaaneeyo oo maaragtay iyo beeraha laga shaqeeyo beeraha waxaan rabnaa inaan beerno ilaa 1000 acre aan rabnaa inaan beerno marka irrigation inay naga caawiyaan isku soo wada duuduubo duulaanka dowladda cusub ee saboolnimada lagu suulinayo waxa uu muuqdaa mid si habsami leh u socda Hashim Maxamuud RTN TV Garissa